wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland ayaa dayactir ballaadhan ku samaysay ceelka riigga deegaanka Orboogays ee koonfurta gobolka Sanaag, waxaana wasaaraddu ceelkaasi geysay matoor cusub, bamki iyo deynabo iyo waxyaabihii kale ee qalab ahaa ee ceelkaasi u baahnaa. Uqaasha waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Orboogays ayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo isuduwahaba uga mahadnaqay dayactirka ballaadhan ee ay ku sameeyeen ceelka riigga deegaanka Orboogays. Waxaanu bogaadinaynaa, aad u bogaadinaynaa boqolkiiba boqol. Waxaanu bogaadinaynaa cid kasta oo hawsha ka qayb qaadatay, ama gobolka ha ahaato ama wasaaradda horumarinta biyaha ha ahaato ee Soomaaliland. Kulli waxa isagana bogaadinta wax ku leh isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka, oo isagu ahaa isku xidhaha wasaaradda iyo gobolka. Aad iyo aad waxaanu idinkaga mahad celinaynaa baahidii aanu arrintan baahida u qabnay oo ahayd matoorka, iyo iyadoo ceelkuba iska xidhan yahay. Ammaan uma baahna, mar hadday matoorkii inoo keeneen iyo bambadiisii iyo hawshaa hadday qabteen way ku mahadsan yihiin. Cid allaale ciddii kala soo shaqaysana waanu u mahad celinaynaa, hadday tahay wasaaradda biyaha, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, intaba waanu u mahad celinaynaa. Labada ceelba waa naga fadhiisteen. Biyo waxaa noogu dhowaa meel 200 kiilomitir aanu kasoo qaadan jirin biyaha. Hadda maanta matooradii iyo labadii ceel waa la kiciyey, dhinacyo badanna waa nolaga yimi, meel allaale meeshii nolaga yimi waanu u mahad celinaynaa. Waxaan haddeer dee aad nagag haysaan ama aynu keennay, hadday matoorkii ahayd madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Siilixi iyo wasiirka biyaha Cali Mareexaan iyo maamulka gobolka, waxayna soo gaarsiiyeen matoor iyo bambo iyo dayrabo iyo farsamayaqaaniintii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo wiishkii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Cali Mareexaan iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ku ammaanay dadaalka badan ee ay geliyeen sidii loo dayactiri lahaa ceelka riigga Orboogays. Mahadda labaadna waxaan mahad celinayaa wasiirka biyaha, khayraadka biyaha Cali Mareexaan oo deegaanka Orboogayseed hadday mashiinkii tahay ka xumaaday, iyo hadday deynimadii tahay, iyo hadday bamkii tahay, iyo hadday tiimkii wasaaradda iyo wiishkii tahayba, si dhaqso leh nagu soo jawaabay deegaanka inuu soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay wasiir, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro ummadda deegaanka iyo waayeelka iyo dadkii deegaanka deganaana, si mahad leh oo ballaaran bay wasiirka u mahad celiyeen. Waxaan kaloo mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Axmed Cabdi Muuse oo saacad walba aan telefoonka ka dhigin wasaaradda biyaha, oo qayladhaanta Orboogayseed iyo baahiyaadka ka jira saacad walba mar rataar dirayey, marna telefoon dirayey. Waxaan leeyahay gudoomiyaha gobolkuna waa mahadsan yahay Axmed Cabdi Muuse oo isna dadaal badan geliyey in riigga Orboogayseed la kiciyo, in matoor loo helo, in deynaba loo helo. Waxaa laga yaabaa qalabkaas ilaa 30 kun oo doolar inuu kusoo kacay. Waxaan leeyahay ninkii raagowgaas wuxuu yidhi boodada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waxaan leeyahay wasiir Cali Mareexaan, beerkaanu kaa ogsoonnay haddaanu nahay deegaanka koonfurta Sanaag, adiga gudoomiyaha gobolka Axmed Cabdi Muuse oo maadsantihiin, iyo dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay sidii ummadda haraadani ay u heli lahayd biyo. Waad ogtihiino siyaasadda madaxweynuhu hadday caafimaadka tahay, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, baahiyaadka ugu weyn bay biyo ka mid yihiin oo caafimaadku ka mid yahay. Haddii la helayo wasiir markaba ka jawaabaya baahiyaadkii dadka, wuxuu aba dadka u xumaadeen oo wixii yaraa ee lahaya lasoo gaarsiinaya ummadda. Waxaan leenahay siyaasadda madaxweynuhu, wasaaradda biyuhu maanta qiimaha haddii wasaaradda lagu sameeyo boqolkiiba 50 qiimo aad iyo aad u sarreeya ku baasi lahayd wasaaradda biyuhu. Waa Cabdirazaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaalila, Ceergaabo.